dalada waxbarashada iyo qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhigta dalka Soomaaliya oo ka soo horjeeday qorshe ay wado wasaaradda waxbarashada gudiga farsamada iyo maamulsameynta gobolada dhexe oo kulan wacyigelin ah u qabtay aqoonyahanada iyo dhalinyarada ku dhaqan magaalada Cadaado roobka guga oo ka curtay degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Bari dawladda Qatar oo daaq caafimaad u fidiyay dad Soomaaliyeed la soo gaarsiiyay magaalada Dooxa iyo doorashooyinkii ugu dambeeyay ee waddankan Britain qodobada iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararkeena oo diyaar garooba qadar yar oo ay jiraan kadib السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دا وديال وعن او وانا اكسان ميل البو اجوكتان كنا سودا وادا وركي رويال تي في او حلقان سيتو سيديقي مانيا استوديا ها اينو كولين حي قلبيت كاما قالة تن لندن انكو بلابي دالادا ها وحبراشا اي كجرا قدا ها ودن كا صومال ايا ايا معلمين تا وحكاديك تا اسكولة دا دالكا ايا كسو هرجي سي قرال اي سو سارت وزارة دا وحبراشا دا حكومة دا صومال ايا kaso ku aadana in wasaaradu ay imtixaanka ka qaadi doonto iskuulada ka jira dalka Soomaaliya wariyaha Liban Cabdi Cado ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho ayadoo muddooyinkii dambe wasaaradda waxbarashada ee dawladda Soomaaliya ay waday dadaal ay ku doonayso inay ku qaado imtixaan guud oo laga qaadayo iskuulada ku yaala dalka Soomaaliya ayaa arintaasi waxa ka hadlay daladaha waxbarashada iyo macallimiinta ka shaqeeya iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho iyo qayb ka mid ah dalka Soomaaliya kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho in ka badan 12 daladood iyo macallimiin wax ka dhiga dalka Soomaaliya ayaa waxay oga hadleen imtixaanka guud ee doonaysa wasaaradda waxbarashada inay qaado war saxaafadeed ay soo saareen xubnihii ka socday daladaha maanta kulanka ka qayb galay iyo macallimiinta waxay ku sheegeen ilaa iyo 6 qodob inaysan suurtagal ahayn xilligaani in imtixaan guud ay qaado wasaaradda waxbarashada kulanka ay maanta yeesheen daladaha waxbarashada iyo macallimiinta wax ka dhiga qaar ka mid ah iskuulada dadkii ka hadlay waxa ka mid ahaa Sheekh Cabdi Xay oo u hadlay daladihii maanta kulanka magaalada Muqdisho ku yeeshay qayb weyn ayay qaateen wayna kalib keenan oo faa'iidooda way muuqataa marka wadankaani dadko dhan u baahan yahay cid walba inay u shaqeyso ayuu baahan yahay cid walba meeshay kaga shaqeynayso waxa la rabaa sida cadnimo oo Ilaahay dirti in loogado shaqeeyo anaga waxaan balan qaadayna qaybta waxbarashada aan qaadanay inaan kalib keeno insha Allahu ta'ala dhinacaasi aan laga soo dhicin oo jiilkan dayacmi lahaa oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala sababtiisa iyo fadligiisa nagu waafajin aan tacliinta ka shaqeyno ummada kale ee ama ganacsi ka shaqeynaysa ama meelo kale ka shaqeynaysana cid walba waxa la rabaa inay sidaas ay uga wada qayb qaadato taariikhda Soomaaliyeedna waxbarashada waligeed waxa wadan jiray ummada Soomaaliyeed dugsi Qur'aanka ayaga ayaa qabsan jiray macallinka xoolahooda ayay siin jireen qadooda ayay riiqan jireen qalinkooda ayay soo goosan jireen ayaga isku tashan jiray sidii ay isugu tashteen ayay daladaha waxbarashaduna isugu tashteen wixii ummadu ay ku heshiisay ayagu ay wataana way hirgalaan wixii meel kale xal laga sugana meel laga ma gaaro marka waxbarashada oo saas ku liibaantay oo waalidkii iyo ardaydii iyo macallimiintii iyo maamulka isku wada duuban yihiin waa arrin aad iyo aad loogu farxo mudana in la dhiirigeliyo kulankaas waxaa kaloo ka hadlay Cabdiqaadir Cumar Rooble oo ah gudoomiyaha dalada Soof dadka baahda waxbarashada Soomaaliyeed oo ay hoggaaminayaan daladaha waxbarashada oo halkan idinka muuqda waxay hadafkaysu waxay tahay inay soo saaraan warsaxafadeedka ay ku muujinayaan doorkooda ku aadan in sanadkan lagu jiro ama xilligan la joogo sabab badan oo jira awgeed aanay suuragal ahayn in imtixaan midaysan uu ka dhaco Jamhuuriyadda Soomaaliya sabab badan oo jira oo ku cad warqadaha la idin qaybiyey marka daladuhu waxay ku talinayaan in la dhiirigeliyo sii socoshada hannaanka waxbarasho ee waddankan qaaday 20 sano la soo dhaafay waxayna diyaar u yihiin system kasta oo saacidaya horumarinta waxbarashada iyo kobcinta dhallaanka Soomaalida inay gacan ka qaataan intaas ayaan ku soo koobayaa waana maasinta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh warar badan ayaa magaalada socdo Soomaalidu waxay tiraahdaan run la isku sheegin beena keysan qof kasta oo aqli leh uu dareemi karaa maanta imtixaan centralized oo fufur la qaad inuu dhici karin balse ujeedada laga leeyahay ma garan karnaa anagu in la yiraahdo waqtigan lagu soo aadiyo imtixaan centralized oo fufur la qaadaya waxaan u sheegaynaa marka ummada Soomaaliyeed
نجم دجا يرو نجم أغلي يرو نجم إنت يرو دولة الصومالية قارحان وزارد وحبرشدة مدوين كدم بق وحاي وداي إن قرطو مناهج مدهسان أو لقد دجا يس كل ده كوي على ذلك الصومالية هي إن اتحان جود قادة وزارد لكن كلن كمان تكوي عشان دلة ده وحبرشدة مجال ده مقدشو هي معلمين تبا لما أقعد تجا إيجت سدين أو آه إن أنا نحل جان وزارد وإيسان قادة كرين اتحان مدهسان أيان اللوجين سد وزارد ويجود جواب يسو ليبان عبد عدو رويال تي في مقدشو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يال وعن أوان أكسان ميل البوء جوكتان كنا سود وادا وركي رويال تي في أو حلقان ستو سيديق سود تمنيو استوديها عينو كله نحاي قلبيت كما قال دا تن لندن عنكو بلاب يقولها وزير دا حكومة دا صوماليا أيام مانتا كلان كوية شمقال دا مقدشي عاصمة دا دلك صوماليا وحانا كلان كودو هامد لوغو هالا يدور شوين كسانت كالبادو كوني اللحي يطبنكا يوليبا حدودها فدرالكا صوماليا وريهنا محمد عرب هيكو سوغان مقالة مقدشو ايا واربحين تاني انا صدري كلان كان تطباد الله يسوغي مادان قولها وزيرا دا حكومة دا فدرالكا صوماليا ايا واح مانتا اللوغد دودي قدية يسو قد بيين وزارة دا عدالات دي عريمه قدها وحانا شير قد دومينا يكولان كا رئيس الوزارة صوماليا عمر عبد الرشيد دوت دير كدب ايا قولها وزيرا دا واح يعود وقادين لابو قدية يسو قد بيسي وزارة دا عريمه قدها اوكلا guddiga xuduudaha iyo federaalka iyo guddiga doorashooyinka 2016 ee Soomaaliya sidoo kale wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ayaa iyadana dhankeeda cod loogu qaaday guddiga adeeg garsoorka waxaana golaha wasiirada cod buuxa ay ku meelmariyeen guddiyadii loo soo gudbiyay intaas kadib waxa saxaafadda si wada jir ah ula hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka cadaaladda waxaana hadaladoodii kamid ahaa golaha rajowsaaraha fadhigiisa golaha wasiirada waxa ku suura gashay in lagu ansixiyo laba gudi oo aad muhiim ugu ahaa wasaaradda arrimaha gudaha ay soo gudbisay intaanan u gelin sharaxaada dadka iyo magacyada waxaan rabaa inaan wax yar sharaxo muhiimada ay leeyihiin labada gudi waa gudiga doorashooyinka qaranka muhiimna waa geedi socodka siyaasadeed ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee 2016 gudiga kalena waa gudiga sanad aad muhiim u ah waa gudiga xuduudaha iyo federaalka waasna muhiim u ah sida awoodaha iyo gobolada xuduudahooda loo kala astaanmayn doona hadii la yiraahdo labadan gudi waa gudiyal heer dastuur ah loogu talagalay 6 maalmood gudaheed xukuumadda markii la dhisay oo ah 2012 in lagu soo ansixiyo ilaahay maadiis waxay suura gashay maanta in golaha wasiirada uu soo gudbiyo waxaan rabaa inaan marka hore marka u galo labada gudi markii nalo magacaabay wasaaradda waxaan siinay ahamiyad gaar ah 4 bisha abriil gudi la tashiyay wasaaradda u saartay oo ka kooban 7 xubnood gudigaas la tashina wuxuu ka shaqeeyay in dadkii soo codsaday gudiyada doorashooyinka xuduudaha oo cadadkoodu ay ahaayeen 306 qofood ay soo kala yareeyaan kana soo dhigaan 27 qofood oo ah gudiga doorashooyinka iyo 19 qofood oo ah gudiga xuduudaha waxaa xusid mudan in gudiyadaas la soo codsaday oo idin sheegayo dumar iyo ragba ay soo codsadeen nambaro aad u tiro badan oo Soomaaliyeed san idin sheegana 306 qofood soo codsaday golaha wasiirada maanta waxaa la horkeenay 27 ah gudiga doorashooyinka iyo 19 ah gudiga xuduudaha codayntii kadib waxaa suura gashay in la ansixiyo oo golo isku waafaqo 9 qofood ee gudiga doorashooyinka iyo 9 qofood ee gudiga xuduudaha aan maadu soo jeedinayaa golaha wasiirada oo meel mariyay golaha adeega garsoorka golaha adeega garsoorka sida uu dhigay qodobka 409aad fagradiisa A wuxuu ka kooban yahay 9 xubnood 9ka xubnood waxay kala yihiin gudoomiyaha maxkamadda sare gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga xeeraaliyaha gudiga qaranka udoodaha xuquuqa lisaanka 2 xubnood oo qareenno ah iyo 3 xubnood oo ah bulshada reedka 9 xubnood ee kubay 4 kamida waxaa qeexay marka muxuu ahaa dastuurka qeexay oo waxa weeyaan gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeraaliyaha guud labo waa dastuurka ayaa qeexay
oo waxa weeye gudoomiyaha maxkamadda ee dastuuriga iyo gudoomiyaha xuquuqda insaanka ee labada nood laba sameysan tahay ee labana ma sameysna ee labada aan sameysan mid kamid ah oo ah marka waxaan sameynay ee shan tii xubnood laba xubnood oo inoo sameysnaayeen oo gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xiraariyaha guud shan xubnood oo kalaan ku daray toddoba si ay markaa koorumku ugu buuxsamo si ay markaa awood ugu helaan iyaguna inay soo magacaabaan maxkamaddii dastuuriga ahayd. Guddiyadan ay ansixiyeen xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sugaya cod buuxa inay ka helaan golaha baarlamaanka Soomaaliya. Cabdulqaadir Carab, Royal TV, Muqdisho. Dab geystay khasaare xoog leh ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Wariyaheena Maxamed Maxamuud ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho. Dabkani oo geystay khasaare xoogan oo soo gaaray qaar ka mid ah dukaamadii ku yaalay suuq boocle ee degmada Dharkeenley ee gobolkani Banaadir ayaa waxaa damintiisa ka qayb qaatay dadweynaha ku dhaqan suuqaas, dadweynaha ku dhaqan degmada Dharkeenley iyo maamulka degmadaasi. Waxaana dabkaasi markuu dhashay soo gaaray goobta mas-uuliyiin ka socday maamulka degmada Dharkeenley oo horkacayay gudoomiyaha degmadaasi Cumar Mayre Macow iyo ku-xigeenadiisa. Waxaana sidoo kale si weyn uga qayb qaadanayay ciidamada ammaanka ee degmada Dharkeenley. Taliye ku-xigeenka saldhigga booliska ee degmada Dharkeenley Jimcaale Macow ayaa sheegay inay si weyn uga qayb qaateen sugidda ammaanka intii uu soconayay daminta dabkani xoogan ee ka dhashay suuq boocle. Dabkan waa musiibo rabbaani ah, waa okacay. Ilaahay fadligiisa waxaa weeye gacmo badan oo shacabka iyo gudmadka gobolka iyo degmada Hormuud inta ay ka qayb qaateen. Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu suurageliyey in la damiyo. Khasaare nafeed ma jirta, laakiin khasaare hanteed waa jirta. Suuqadana waxaa weeye mar walba dabka oo ka kaca. Marka insha allahu tacaala waxaan rajeynayaa in suuqa la hagaajin doono. Gudoomiyaha degmada Dharkeenley Cumar Mayre Macow ayaa isaguna sheegay in maamulkiisu uu xoogga saaray sidii ay u xakameyn lahaayeen in dabkani uu ku fido qaybo ka mid a suuqaasi. Waxauna sheegay inay ku guulaysteen in dabkani ay xakameeyaan suuqa suuqboocle ee degmada Dharkeenley, gaar ahaan qaybta qandalada. Haddana alxamdulilah waxaa si degdega nagu soo gaaray dabdamisyada gobolka Banaadir iyo dabdamiska Hormuud. Hadda waxaan la tacaalaynaa oo aan gabagaba masiinaynaa dadkii damintiisa. Alxamdulilah khasaare nafeed ma jirto, laakiin waxaa hanti ayaa ku burburtay. Saa darteeda waxaan rabnaa in aan ugu baaqno ganacsatada suuqyada, gaar ahaan suuq boocle, in hagaajinta suuqa ee mudnaanta koowaad noo noqoto. Maanta waxaan ku dhibtoonay sidii loo gaarsiin lahaa dabdamiska biyaha dabka duminaya, sidii loo gaarsiin lahaa meesha dabka uu ka kacay. Jidid ma laha. Saa darteeda waxaan rabnaa inaan jidid bixinno oo aan suuqa hagaajinno, inay aqbalaan ayaga ayaga dan u tahay. Xilli kasta ayaa u dhici karaa dabkani. Daminta dabkani ayaa waxaa ka qayb qaatay ambalaasyada maamulka gobolka Banaadir iyo kuwa shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud, kuwaasi oo la arkayay iyaga oo isku howlaya sida ay u dami lahaayeen holaca xooggan ee ka dhashay dabkani ka kacay suuqa degmada Dharkeenley, gaar ahaan suuq boocle. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho. Daladaha waxbarasho ee ka jira gudaha waddanka Soomaaliya iyo macallimiinta wax ka dhigta iskuulada dalka ayaa kasoo horjeestay qoraal ay soo saartay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, kaasoo ku aadanaa in wasaaraddu ay imtixaanka ka qaadi doonto iskuulada ka jira dalka Soomaaliya. Wariyaheena Liban Cabdi Cadow ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho. Iyadoo muddooyinkii dambe wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya ay waday dadaallo ay ku doonayso inay ku qaado imtixaan guud oo laga qaadayo iskuulada ku yaala dalka Soomaaliya, ayaa arintaasi waxaa ka hadlay daladaha waxbarashada iyo macallimiinta ka shaqeeya iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid a dalka Soomaaliya. Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho in ka badan 12 daladood iyo macallimiin wax ka dhiga dalka Soomaaliya ayaa waxay uga hadleen imtixaanka guud oo ay doonayso wasaaradda waxbarashada inay qaado. War saxaafadeed ay soo saareen xubnihii ka socday daladaha maanta kulanka ka qayb galay iyo macallimiinta waxa ay ku sheegeen ilaa iyo 6 qodob inaysan suurtagal ahayn xilligani in imtixaan guud ay qaado wasaaradda waxbarashada. Kulanka ay maanta yeesheen daladaha waxbarashada iyo macallimiinta wax ka dhiga qaar ka mid a iskuulada, dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdilxayi oo u hadlay
دلده مانتا كولانكاي مغالدا مقدشا كويا شاي قيب وين اي قاتين وين كلب كانان او فايدو دي وين موقتا مركا ودن كاني دادكو دنو باهن يهي عدوال بينا او شاقيس ايو باهن يهي عدوال ماشي كاكا شاقين يسمو حال ربا سيدا عدنما او الهي ديرتي ان لوغو دا شاقيو انا وحن بالنقاذا انا قيبتا وحبرشاد اي انقاذاني انا كلب كانو ان شاء الله تعالى لن عاسي ان لغا صودعين او جيل كان دا يعملها او الهي سبحانه وتعالى سببتيسا اي فضليسا نووا فجينا تعليم تكشاقينو ومدا كلا اي اما قنعسي كشاقينيسا اما ميلاكا كشاقينيسا عدوال بوحال ربا اني سيداس اي اوغو دا قيب قاذاتو تاريخ دا صوماليات وحبرشادا ولقد وحاولين جري ومدا صوماليات دكسو قرآنكا ايا قبسن جري معلنكا xoolahooda ayay siin jireen qadooda ayay riiqan jireen qalinkooda ayay soo goosan jireen ayaga isku tashan jiray sidii ay isugu tashteen ayay daladaha waxbarashaduna isugu tashteen wixii umadu ay ku heshiisay ayagu ay wataana way hirgalaan wixii meel kale xal laga suugana meel laga ma gaaro marka waxbarashada oo saas ku liibantay oo waalidkii iyo ardaydii iyo macallimiintii iyo maamulka isku wada duuban yihiin waa arin aad iyo aad loogu farxo mudan in la dhirigeliyo kulankaas waxaa kaloo ka hadlay Cabdiqaadir Umar Rooble oo ah gudoomiyaha dalada Soof dadka baahda waxbarashada Soomaaliyeed oo ay gudoomiyaan dalada waxbarashada oo halkan idinka muuqda waxa hadafkiisu waxay tahay in ay soo saaraan wasaxafadeedka ay ku muujinayaan doorkooda ku aadan in sanadkan lagu jiro ama xilligan la joogo sabab badan oo jira oo weed aanay suuragal ahayn in imtixaan midaysan oo ka dhaco jamhuuriyadda Soomaaliya sabab badan oo jira oo ku cad warqadaha la idin qaybiyay marka dawladuhu waxay ku talinayaan in la dhirigeliyo si socoshada hanaanka waxbarasho ee waddankaana qaaday 29 sano la soo dhaafay waxayna diyaar u yihiin in system kasta oo saacidaya horumarinta waxbarashada iyo kobcinta dhallaanka Soomaalida inay gacan ka qaataan intaas ayaan ku soo koobayaa waana maasinta salaam aleykum waraxmatullahi wabarakaatuh warar badan ayaa magaalada socdo Soomaalidu waxay tiraahdaan run la isku sheegay beena kaysan qof kasta oo aqli leh uu dareemi kara maanta imtixaan centralized oo fufur la qaad inuu dhici karin balse ujeedada laga leeyahay ma garan karaan anagu in la yiraa waqtigan lagu soo aadiyo imtixaan centralized fufur la qaadaya waxaan u sheegaynaa marka ummada Soomaaliyeed nagama dhiga yaro nagama aqli yaro nagama indha yaro dawladda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda waxbarashada muddooyinkii dambe waxay waday in ay qorto manaahij midaysan oo laga dhigayo iskoolada ku yaala dalka Soomaaliya iyo in imtixaan guud ay qaado wasaaradda laakiin kulanka maanta ay ku yeesheen daladaha waxbarashada magaalada Muqdisho iyo macallimiintuba lama oga codsiga ay jeedsadeen oo ah in aanan xilligan wasaaraddu aysan qaadi karin imtixaan midaysan ayaana la ogeyn sida wasaaraddu ay uga jawaabayso Liban Abdullahi Royal TV Muqdisho guddiga maamulo sameynta gobolada dhexe ayaa maanta kulan kula qaatay magaalada Cadaado ah goobta uu ka soconayo shirka maamulo sameynta gobolada dhexe dhalinyarada iyo wax garada ku sagan magaalada Cadaado wariyaha deeqa Abuukar Jiino ee ala wa ka soo warantay deegaanadaas ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Cadaado kulankani wacyigelinta ay maanta guddiga farsamada maamulo sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ay u sameeyeen wacgaradkooda yaasha dhaqanka iyo waliba haweenka ayaa waxaa goobjoog ka ah xildhibaan Caasho Haaji Cilmi iyo waliba agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Cali Abdidoon Xalane iyadoona kulanka wacyigelinta intuu socdo guddiga iyo kasoo qaybgalayaasha ay is weydaarsadeen qaabka habboon ee maamulka loogu sameyn karo Mudug iyo Galgaduud iyo tala soo jeedin ogoreen waxa kulanka hadallo fikrad ururin ka jeediyay qaar ka mid ah waxgaradkii hadii marka bay hadlaysan toosni oo ma toosnaa ka saarto ogaan waxa wax qabsan kara bulsho kulli bix jeedo oo nareen anuu marka waxa rabaa inta aad tiraahdeen waa qaadanay laakiin intii la qaad bulshada ila odayaasha wax hal qaybtaan bulshada markii la qayb qaybo oo hal qayb waay marka odayaasha waxaan rabnaa in maartay muxuu ahay marada tafaal loo gaarsiiyo inaan inta xilka iyaga loo garaariyo oo eedaas la saaro haddana aan la fashilin haddii la yidhaaho ummadi xamidow haddii la yidhaaho hala israaco maxaa asal u ah
إلهي النبي إبراهيم عليه السلام وحكم العربي أمة واحدة كل جسولة وريان أبو الحكامي ليا حكامي هو أمة بحدوية كل جس من كل يعني سوى تبهيك يا عين الله من وعيان الله إلهي هنا قصر الإحسان وابو مدى الأبعاد قفوا روبا أدوكو إسمي حسب التبهيية رمو مركز وأنا كقذنا ونقذنا ورمات المدينة تبهو ليلا أنا كل قادنا وأنا عن مامو الكيبة هي من نمو ليلا هي تذكر بلاك المرأة وأنا تاقرنا كان حن إليتا أنوك نمو لكنا وأنا نسكفتنا وأنا نوستعين هوليس حلا على أبدان حالان أغاسمها وزارة داريمها قوزها ودن كيسا كلان كواعي قلنطا هذا الكجيدي أيات المامين شعبك قبرادة لحلو باهاي هاي إن أي صاحشان داد وحقلا ما أنت ذاتك تقن قلقهود يمدو أقوان فرقل إليهن دقال إليهن كبتي إليهن إكسبيدنسي إليهن ما أنت وحق آت سميسا ويسان دبتا بو بصر إسكتا ولا لنا وحال للكربة إن أسيف يعملوا فكرتان إن تبكى بالجذور في المذهب أو لناشى ذلك قعدت أن يكون في مسؤولية الله ربه إن وأنا تحسب إستان دولة محمد عام يسوع وزارة دارنا هو وحبه يسوع تبكى الله ربه إن يسمى إستان معمول أي سوء شان تبكي ذلك محلى يسمى بعلاه قدوميها قديك فرسمادا معمول سمنتا قبل ذا مذهبي الجذور حليم ياري oo kulanka dhankeeda ka hadashay ayaa ka warbixisay qaabka iyo hanaanka loo wadaayo habsami u socodka maamulsameenta mudugu ee galgaduuda ujeedada laga leeyahay qorshaha dadka qaar kood ay u sameeynaayna idin sheega ogolaanaysi waan la idin ku qasbaya waxa waaye inaa u kala qaybsana Puntland iyo Hiiraan sax in uu sinjirin dowlad gobolada la xaldo qorshaha jira kaas waa أما قرشها سفوه اللي أما قرشها سكيه اللي أو ضياشو مسكحدين أنت سجشو وأكل بحينا قيب نبدلان آلسة قيب نهيران آلسة وأنا جعله ما يدير إن أنت سلكشين قيب نهيران جدنا قيب نهيران هيران عبدادنا نسمة تبعين عبدادنا أديكو نسمة تبعين كو مقانو قريها كو حريسن وحان لينا وحي أحريسين إنا ساس نقرنا يربانا دي إيمان وآيان قمنا ساس عن لينا هديك لما يشر الغوة ذا هدلا أو لغو حساب تمام أو حلقو قيب سنة وأضياش تحدود أضياش تحدود هاللي إيمان باب كينو مقرصونا بنان كوياتا وصوبا ديقنا وعن صوبا ديقنا هدنا وحان الإذين شيرا بيش شرق يتبنك يدو حان نوقر شيسن إن إرقذي لصاحره شان يتبنك مي إن إرقذي لصاحره إرقذي حكي إرقذي لكورو شان يلبعتنك أنا مقعيدي إرقذي bishan may shani la waatankeeda magacyada ergad inaan hayn oo aan shaacin oo aan faafino taas oo mood markeeyay sagaal iyo labaatanka bishan may waxaan noo qorsheysan inaan doorano gudoonkii baarlamaanka bishan saddexdeeda ee juun waxaan noo qorsheysan in la dhiso madaxweynihii iyo madaxweyne ku xigeenkii شانتا جون نوحا نوقر شايسن إلا عليه مسار مدحوينيه هدي إلهي يراني دي اللي وانا قطعي كرام حايا لهدان كجرنا هدان كجرنا ووقتي إني أعمل برنامج كنوقر شايسن وحاواي سيدي ما يلاها قاركوت كدع ديني سنة قدعين إن بقول إرقي إيشان بقولوا إرقي إنت لصوحة ريقي قعن تاقان وادي دي عارنا بارلمان برساس عد أول غوكا ربحو وعلا نسا بارلمان حلبانا مدحوينها دورناي حلبانا دورناي قدوميا بارلمانك اي قدوميكو حقينكو ugu dambeen waxa kulanka soo afmeertay wacyigelinta gudiga farsamada maanta uu sameeyeen wax garadka odayaashii haweenka ka soo kala jeeda gobolada mudug iyo galgaduud xildhibaanad Aasho Haaji Cilmi gobol baa la dhigay Soomaaliya shaqo micnaha ku soo qabsatay waxa loo soo gudbay oo si sharaf leh ugu soo gudbiyeen mid aan maanta aan fadhino cadaadada iyo timaado saas la adligeed marhadi gobolnadi anigu aan ka imid waxaan muddo dheer ka soo shaqeynayay oo rabnay inay goboladaani sameystaan dowlad goboleed ayaga mideeya hadii marba process-kaas uu bilowday waxaan maftayda iyo aniguba iskula hadalnay oo aan u qaatay waxyaabo badan oo lahaa shaqooyin badan oo lahaa aan way soo tegay inaan inta imaado laba waxba ku daro
كو تفتي غينا نكون دارو بركيو لاو تلاذا إذا إنا نكون دارو وتلاذا إذا إلا جو مارمان تهي ديقاو كرويل تي في عدادو xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani iyo xubnaha sare ee ka tirsan xisbigeysa oo maanta shir jiraayid ku qabtay xafiiskooda ku yaala magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday inaysan ogolaan doonin wax muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda Soomaaliland wariyaha Zakariya Samri ayaa warbixintan ka soo diray Hargeysa xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka wadani maxamed cabdullaahi warcad iyo saraakiil ka tirsan isla xisbigaasi oo shir jiraayid ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa sheegay inay marna ogolaan in muddo kordhin dhaafsan sanad waxay guurtida uga degeen sameeyaan muddo kordhin dhaafsan tii commission-ku soo gudbiyeen ay sheegay in muddadaasi ku qaban karaan doorashada mudana warcad isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yiri wax dhiba oo ka taagan ma jirto waxa nasiib daraa oo runtii aad iyo aad uga xunahay guurtigu qaranka waxay ku leedahay qiimo aad iyo aad u weyn meelo badanna way ka soo saartay dhibaatooyin badanna dalka way ka soo badbaadisay waxay ku taabi jirtay ku shaqeyn jirtay sidii lagu ogaa ee aanu ku naqaanay wuxuu ahaa in ummada nabad iyo wadajir ay ku waday muddada ay jirtay waxa hadda muuqata in nabadii iyo wanaagii iyo wadajirkii intaas oo ummadihii oo dhan iyo xisbiyadii oo dhan iyo caalamkii iyo xukuumadiiba isku raacday in dood ay geliyeen oo dood laga furay halkii ay ku raaci lahaayeen ay u baariki lahaayeen waxaan jeclahay inay guurtigu u baarigto oo ay ku raacdo in la isweydiiyo anaa xaq u leeyahay xaq u leh meesha bay uun xaq waxa uu leeyahay muddada cayimaan komisha ka qarag waa waajib distoriya oo ay guteen guurtigu markay dhibi timaado ayay muddaysaa wax dhibo dalka ka jira ma jiro haddii xisbiyada qaranka ee mucaaradku iyagoo eegaya danta ummadda ay sanad bixiyeen in la kordhiyo iyagoo cidda aan weydiin oo komishankiina ay yidhaahdeen xilligaasaan ku qaban karnaa aanu ogolaanay waxay guurtigu u dhaaftaa wuxuu noqonayaa kaala istila haddii aan nahay xisbiga wadani waxaan jeclaan lahaa inaan baaq u soo jeedino ummadda reer Soomaaliland golaha guurtiga meesha caalamka iyo cid kasta oo jecel reer Soomaaliland horumarkooga iyo inay wax noqdaan waxaan jecelnahay inaanu ka hadalno saddex erey oo gaagaaban ama saddex arribood laakiin aada iyo aad muhiim ugu ah qarankan iyo ummadda leh dalkan waxay ummadda reer Soomaaliland xisbiyadeeda qaranka saddexda xisbi qaran xukuumadda komishanka beesha caalamku ay heshiis ku yihiin in doorashada muddadii ay qabteen komishanku sidooda loo qabto oo la isku raaco dhanka kale gudoomiyaha mucaaradka wadani ayaa isna sheegay inaanay marna ka dhalinyaro ahaan ogolaan in muddo kordhin dhaafsan sanad anigoo ku hadlaya gudoomiyaha garabka anoo ah gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga wadani runtii kana turjumaya dareenka guud ee dhalinyarada xisbiga wadani iyo guud ahaan dareenka guud ee maalka dhalinyarada reer Soomaaliland waxa la socotaan in dhalinyarada maanta sanadkii intii kulmiye wadanka joogay dhalinyaradii ugu badnayd inay tahriibtay waxay la tahriibtana waxay ahayd xurriyad la'aan iyo cadaalad xumo runtii iyadoo marka taa laga duulayo dhalinyarada reer Soomaaliland iyo dhammaan dhalinyarada xisbiga wadani waxaa ka go'an inay isbeddel yimaado waxaan idin cadeynayaa oo halkan idin ka cadeynayaa mowqifka guud ee uu qabo xisbigayga wadani mowqifkaasoo ah 26-ka Juun oo ay kaga dhan tahay muddadii uu noqon lahaa madaxweyneena maanta dalka haya haddii ay ka dhammaato waqtigaas oo 26-ka Juun gaadho maadaama aan weli talo sanadkana oo aan talo laysugu noqon in aanu annagu u haysano inaan dowladu jirin oo dowladdii waqtigeedii uu dhammaaday sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa inaanu cadeyn maamulka wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera iyo xubna sare ee ka tirsan reer Berbera ayaa waxa ay booqasho ku tageen ceelasha biyaha ee deegaanadaasi wariyaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cigax ayaa warbixintan ka soo diray Berbera maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera oo ay weheliyaan qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa saaka aroortii hore kormeer ku tagay dhuumaha biyaha ka soo qaada taangiyada kaydka ee Faradheero taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay uu ka muuqdo burbur aad u fara badani gudoomiye halkan annaka saaka idin qaylo dhaan tirnay
qeylada aantuna waxaan idin ku soo diranay in aan nala ogaataan ama nala aragtaan dibta maanta ka taagan beebki biyaha berberasiinay taas oo aynu u kaliftay in ay su'aal u nala weydiiyo berbera markan imaada biyo maxaa ku dhacay saani baa ugu sii horeeya waa koob uu ka yahay si marka waaqiga cid waliba xogaal u noqoto ayaanu saaka u yeernay gudoomiyaha xigeenka oo ah nasiib hayaha gudoomiyaha xildhibaanada golaha deegaanka ee loo soo doortay mas-uuliyadaha odayaasha magaalada ee rasmiga ah ama rigliga aan dhinacna uga baxayn maaha kuwa kolna hargeysa qabta kolna muxuu ka soo noqda shaqaale weynaha duruufa haddee nololeed ku hayaane ka shaqeeya meesha bacadkaas u taagan hablaha gacanta kule wakaaladda ee ilaa aasaaskoodii ka ahaa xubno aasaaskii hore guddigana ka mid ahaa meelna lala soo gaasiiyey taageeradooda iyo qeylidhaantooduna ay wax badan wakaaladda wax ka soo dartay waxaanu kugu soo dhaweynayna horta shaqada halkan ka socota inaad nala aragto marka ay xaqiiqdu timaado anigu maxamed cali ahaan maanta waan jecelay inaan biyo badan cabbo inay gurigayga biyo badan ku socdaan laakiin waaqiciga jira haddaanan ka dhab sheegin waxba helima waxa weeyaan waa koowo xalilfaraandufulan axmed duugaan wakaaladda biyuhu shaqsi kasta macmiil kasta ama dowlad kasta ama maamul kasta uu ay deyn ku leedahay waqtiga koow inuu soo baxda inay ku shaqaysaa kharashkeedii iyo lacagteedii maaliyaddeedii waata labaad ee biyo ballaadhin baa jirtay wasaaradda biyo inoo soo bandhigaysay amaba sanduuqa NSDF-ka la yidhaahdo isagana halkii lagama qaado waxna annaga deegaan ahaan na fadhida waxna wasaaraddee fadhida waxna shacabka intii gudiyada ka mid ka noqon lahaydee fadhida iyadana inaynu isaga nimaadno oo guddi madax bannaan oo ka fayow guddidu inay fayoobaataa loo baahan yahay guddi ka fayow caloosha oo aan ku jirin dadyowga caloosha laga gumaystay ayaynu iyadana u baahna waxaa loo baahan yahay kadib horta waxa weeye nolosha koobaad waxa weeye lambar koow waa biyaha haddii nolosha la helo biyo la helo noloshii koowgeediiba la hayaa wixii kale waa ka bilow si dabagal dadku hadday biyo waayaan noloshoodu ma jirto waxa weeye lama qubaysanayo wax lama cabayo wax lama cunayo naf kale la samayn maayo noloshu way dhammaa waxa weeye saacadda nimanka berber waxay taagantahay saacaddii dheerkay taagantahay waxa weeye maanta anagu waxa weeye maadaama aan cusbaa weli kulankii koowaad ma markii koowaad aan halkan imaado kolley wasaaradda waan maray laakiin biyaha halkan dhibaatadan ka taagan uu sheegay maareeyo horii may soo gaarin wax qoraalana ima soo gaarsiin maareeyo cabdiraxmaan maxamed cige telefishinka caalamiga ee royal magaalada berbera aqoon-yahanno kasoo jeeda gobollada waqooyi bare ee dalkaasi kenya oo kulan ku yeesha magaalada nairobi caasimadda waddankaasi kenya ayaa shirkooda waxa uu ahaa mid ay kaga hadlayeen adkeynta ammaanka ee gobollada ay kasoo jeedaan wariyaheena cabdiqani qoordheere ee kasoo warrama waddanka kenya ayaa warbixintan kasoo diray magaalada nairobi kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen aqoon-yahanada kasoo jeeda gobolka waqooyi bari dalkeena kenya oo lagu qabtay magaalada nairobi ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda amniga gobolka waqooyi bari dalkeena kenya guddiga ganacsada xaafadda isliya iyo mar sharaf kale kulanka intuu socda ayaa waxaa looga hadlay siday soomaalida ku dhaqan dalkeni kenya ay uga qayb qaadan lahaayeen amniga guud ahaan dalkeni kenya marka uu kulanka soo idlaada ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kulanka looga hadlay guddoomiyaha guddi ganacsada xaafadda isliya xaaji ibraahim xuseen waxaan ka hadlaynay sidii maaragtay lagu badbaadin lahay nabadgelyada dadka soomaalida ku nool nairobi iyo kenya oo idil marka waxaan iswaraysanaynay sidii maaragtay dowladda wax loola qaban lahay iyo waajibka maaragtay annakana saaran haddaanaanay soomaali ku nool kenya waxaan ka hadlaynay maaragtay sida ninka loo magacaabay haajir ambaasada haajir saalax sidii gacan loo siin lahay maaragtay in waddanka ammaankiisa si wanaagsan loo muujiyo waxaa kale oon ka hadlaynay beecmushirka soomaalida ay ku haysato islii boqolkiiba soddon g d p-ga ayay ku daraan marka sidaa awadeed waa muhim inaan iska xil saarno dadka soomaalida khasuusan ku nool nairobi ama xaafaddaasi islii
aan la shaqeyno dawladda oo waxay haqaynayeen aan u dagaalano waxay maareeytay dibaato noo keenayeen aan dawladda aan la codsano oo nu sheegno oo iska soo saarno oo dhahna ninki fidna wada ama dibaato maareeytay security ga keenaya aan u sheegno laakiin ma ogolin in idan anagu la istaago oo maareeytay haqayna nololdiido marka inta arimaha intaasiita ayaa ahaayeen ayaan ka hadlaynay waxaan filaynaa dawladda inay na dhageysato population ku nool kenya oo soomaalida qariiba waa 3 milyan 3 milyan dad yar ma ahayn marka waa qasab in maareeytay aan isqaano dawladda la shaqeyno maxay la bicashara ma samayn karaysa hadduuna ammaan jirin sidii maareeytay ammaanka loogu shaqeyn lahay intaasiita ayuu ku saabsanaa shirkaynna maanta waa ka soo qaadnay arrimaha iyada meel fiican bay marayaan waa sidaad ogsatihiin qaar waxay tageen maxkamada qaarna dawladda ayaa baarayso marka waxaan ka warsugaynaa maaragtay maxkamadda waxay ay gooyso iyo dawladdana rajo fiicanna waa qabnaa cabdiqani xasan walqoor dheere tv ga caalamiga royal nairobi dawladda dalka qatar ayaa lagu soo warramayaana deeq caafimaad ay u fiisay dad soomaaliyeed kuwaasoo la soo gaarsiiyey magaalada duuxa wariyahan cismaan indho ay ka soo warramay magaalada duuxa ayaa warbixintani inoo sida warshadtadu markay ahayd abaarihii 11-kii habeenimo ayay soo cagadhigatay garoonkii hore duuxa international airport diyaarad qaas ah oo waday bukaano iyo kalkaaliyaal wehelinaya bukaanadaasi kuwaasoo tiradooda gaaraya 23 bukaan sidoo kale waxaa xusid mudan saraakiil caafimaad iyo kalkaaliyaashoodii watay gawaarida qalabaysan loogu talagalay gargaarka degdega ah inay halkaas diyaar ku ahaayeen saacad ka hor haddaba royal tv uu ku booqday xafiiskiisa safiirka soomaaliya u fadhiyo waddanka qatar caasimadiisa duuxo mudane cumar idris cumar dheere ayaan su-aalo ka weydiiyey sida loo maareeyey bukaanadaasi iyo cidda goobjooga ka ahayd xilliga lasoo dhaweynayo bukaanada marka xilliga waxay dowladda qatar runtii iyadoo aada ugu mahadsan wasaaradda caafimaadka u diyaarisay tiim aada iyo aada u sarreeyo aada u fara badan ambalaasiyaa loo diyaariyey diyaaraddaa loogu galay dadka xaaladahooda yaa la jeegareeyey waa la qaybiyey 15 ka mida waxaa loo gudbisaa magaalada ugu weynsan markiiba shanna waxaa loo gudbiyey xaaladahooda ay darayd isbitaalla gaar eh manaha oo arrimahooda waxbayda qaban ayaa loogu gudbiyey 3 caruur oo 2 caruur isku dhignaayeenna oo carurmataano isku dhiganaya ahaayeenna waxaa loo gudbiyey isbitaalka caruurta 5 qofna hoteelka loo gudbiyey dadkii qaarkood markii isbitaalka geeyey waa la baaray marka waxaa lagu soo celay hoteelka qaarna waa la seexiyey marka kuwa hoteelka yihin waa la baari doonaa lagiisa maayo xaaladooda xaalad degdega maaha asaasiya firdi waxba ku jiray kulligoodna insha allah waa la daaweyn doonaa si fiican baana loo baari doonaa sidaan sheegay diyaaradu waxay soo degtay 11:00 barki bay soo degtay fiidnimo aasiraa hawsha kala baaritaankooda iyo fiirintooda iyo kala habeyntooda waxay qaadatay ilaa waxa way 1 saac iyo 45 daqiiqo kale ana 12:00 iyo 45 daqiiqo ayay 15 daqiiqo leahay ayay dhamaatay arrinta ayada ahayd oo ambalaasiya dadka la saaray sidaan horaan sheegay baana loo kala qaybiyo loo kala habeeyey wufdigii ka socday xukuumadda dalkan walaalaha mahay qatar wax kaala soo dhaweeyey wax ma ka magacaabi kartaa runtii waxaa joogay marki laga reebo wasaaradda caafimaadka 3 qaybood oo kale dowladda qatar ay kuqi maamulka airborki iyo security way joogeen boliiskana way joogeen iyo amniga magaalada waxaa kaloo tiimka soo dhaweeyey dowladda qatar matale ay ka mid ahaa ninka wasaaradda arrimaha dunida barakoor ninka madaxda ninka kuyeelkiisa iyo ilaa 4 iyo 5 nafar dhalinyaro la socotay ayaa dadkii tiimka meesha kusoo dhaweeyey nala socday ee diyaaradda meesha airborki kusoo dhaweeyey bacad sanad cumar idris cumar dheere oo ah madaxa safaaradda safiirka soomaaliya u fadhiya waddankan qatar caasimadiisa dooxo cismaan indhos royal t v dooxa iyadoo biyola-aani iyo abaaraba ay ka jireen qaar ka mid a deegaanada gobolka bari ayaa lagu soo warramayaa inay ku curteen roobabka guga taasoo ay ku diirsadeen dadka ku dhaqan deegaanadaasi wariyaheenna cabdiqani boos ayaa arrintani u kurgalay warbixintan ka soo diray deegaanadaasi xilli roobaadkii guga ayaa ka curtay qaybo ka mid a degmooyin iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka bari
xilli dadku si aad uga cabanayeen roob la'aanta xoogan ee ka jirta deegaanadaasi. Roobkan ayaa ahaa kuwa si aad ugu qabowsadeen xoolaha iyo dadka, mana jirta ilaa iyo hadda khasaare uu geystay degmooyinka iyo tuulooyinka uu ka daayay. Telefishinka caalamiga Royal oo booqasho ku tagay qaybo ka mid a tuulooyinka ku teesan dhulka laamiga ayaa si aad looga dareemayaa biyo dhig xoog leh uu roobku sameeyey. Biyo la'aanta ka jirta tuulooyinka qaybo ka mid a ayaa sababtay in booyaduhu bilaabaan dhaaminta biyaha xareedda uu roobku keenay si ay uga faa'iidaystaan bulshadu. Faaduma Siciid oo ka mid ah haweenka ku dhaqan tuulada Kalabayr ayaa sheegtay inaysan wax dhib ah kala kulmin diista roobka guga, balse ay jiraan baahiyo ay tabayaan. walaal xaaladda roobku waa fiican tahay, aad baan u wanaagsannahay, laakiinse waxaan u badannahay dad iska maatooyinoo xoogaa roobku waana saameeyey baco, iyo waxaan u baahannahado aad baanu macnaha xagga roobka maaragtay aan uga dayacnayn. Markii hore aan maaragtay daryeel xumo u naga helay, laakiinse aad baan u fiicannahay, si wanaagsan bu nooli, wax waxyeelaana nama gaadhsiin. waa u baahnaan alxamdulilahi rabbil caalamiin, kulayl baan nahayay, birihii kulaylkaa la galay aad baan ugu baahnay walaale, waxa weeyaan maxaa baahi kulayl baan nahayay, biyo la'aan baan nahaysay, waxa weeyaan xarid la'aan baan nahaysay, aad baan u qaboonay walaale, alxamdulilahi rabbil caalamiin, waa maasha allah ilaahay baa noo keenay, anugu mahadeg u naqana. Wadooyinka rafka ah ee aada degmooyinka gobolka Bari ee Fog iyo Gardafu ayaa lagu soo warramayaa roobku inuu hakad geliyay isu socodka gaadiidka, sida ay dad xoogaa leh u sheegeen telefishinka Royal. Inkasta oo bilaabmay diista roobka guga oo si weyn loo sugayo, haddana magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ku aadan bixista iyo aayista magaalooyinka uu roobku ka daayay. Markii la gaaro bisha May ayay soo xidhmaan imtixaanada dugsiyada Boosaaso oo ah magaalo cimiladeedu isku beddesho kulayl, waxaana ka baxa haweenka iyo carruurta. Inkastoo ay tahay magaalo ganacsi oo ayna marna cidlo noqon, si kastaba ha ahaatee curashada roobka guga ayaa ah mid si weyn loogu baahnaa xilli biyo la'aan xooggan qaybo ka mid ah tuulooyinka ka jirto. Rajada bulshaduna waa mid ay niyadda ku hayaan inay helaan roob intaa ka badan oo waxyeelo aan wadan. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga Royal, degmada Kalabayr, gobolka Bari. Dhallinyarada iyo waxa garadka reer Wajaale ayaa cabasho u soo jeediyay xukuumadda Soomaaliland, kaasoo uu ku aadan wiil dhallinyara uu ku xiran yahay xabsiga isla markaasna uu ku xanuunsanayo, taasoo aysan xukuumaddu aysan wax ka qaban. Wariyaheena Zakariya Raage Ibrahim ayaa warbixintan inoo haya. Dhallinyarada degmooyinka Gabile iyo Wajaale ayaa ka hadlay wiil dhallinyaro ah oo magaciisa la yidhaahdo Abukar Xasan oo ku dhex xanuunsanaya jeelka magaalada Hargeysa. waxa ayna xuseen in loo diiday damiinkii lagaga soo saari lahaa jeelka si wax loogaga qabto xaaladdiisa caafimaad oo haatan aad u liidata. waxa ayna sheegeen inay cadaalad darro ka tirsanayaan xukuumadda. annagoo ku hadlana codka dhallinyarta gobolka Gabile waxaanu halkan ka caddaynayna in macnihii dowladdu ay noqotay wajacaabid, wajacaabidkeeguna uu yahay ninka adduun haysta uun sanadku wax loo qabanayo, ninkii aan adduun haysana uu yahay wax cusuu doonas ka hadla. waa ninka xanuunsanaya ee jeelka la weydiiyey dhakhtarkii caafimaadka caafimaadkiisa ka warrama dibadda wax laga qabta la yidhi. maxkamadda laga soo qoray damiin, damaanadii waa la soo dhameeyey. damaanadii soo dhammaatay kabacdi aroorta shaabad baa idin harsan baa yidhi oo damaanad dhakhtarka ood kula bixi kartaan. tiina waxay noqotay habeennimadii in la isbedelo oo ay timaado yidhaahdaan reer la bixi maysaan. maxay ku dhacday madaxweyne? waxay ku dhacday taasi cadaalad darrada ka jirta maxkamadda dhexdeeda. dowladda ka mas-uula ka sheeganaa shil ka dhacay gobolka Gabile, cadaalad darrada fara badanna ka dhacday. waxa weeye in baa farsanoo xidhan isagoo dhaawacmay buu xidhmay, dhaawaciisii jeelka ku dhex bogsaday. imika macaan baa hayaa, waa sakaraad. saacadda la socdo fale baa ku rikaban, damiin baa la diiday, in la damiinto ayaa la diiday. ninkii kale labadii gaadhiga kale wadayna dibadu jooga waa la damiintay. maxkamaduhu marna waxay xukumeen inankan xidhan, marna ninka dibadu jooga loo xukumay. waxa weeye sharcigu iska sii aw shaqeeyo. qofkan la damiintay waa inta maalinta la ogolaada. waa gaadhigiina gaafale iyo gaadhigii kale dacda. arrinka noocaas yeeli mayno, qaadan mayno. dhallinyarta oo u badan waxaan ku soo ballanbaxnay kelmada la tamaqay. kelmadahaas waxa weey 4 sannadood ku horseed gaariga ila gaafilay iyo inan reewo jaale ka mida oo annaga dee nala dhashay oo halkaa ay shilgu ay ku galeen. arrinkaasi waxba dowladdu waxba kamay qaban. dowladduna cid bay dadkaasi la hoos gashay. waxaa loo sheegay markii u horeysay inay ila gaafilo lagu xukumay oonu qaadanay
tareenka wajahan la soo gaadhay laga bilaabana adduun la bixiyay ila kiyaraa miskiinka ahaa dusha laga saaray waxa weeye maanta gaadiidkeega magaalada togo jaalo xoolo uu naga laayaa dadna uu naga jeedaa ma damaqsanno maanta se kelmaddaasi waxay nagu furtay waxyaalo badan bayna gelisay mana ogolin dee inaan wadaguna sii adkaysano waxaanu dareemayno waanu ka jawaabi dowladdana waxaanu leenahay dadkaaga hay eryin hadiidin waxa weeye gobolka gabiley ee maanta ee magaalada togo jaale dareen badan ayaanu ka abuurtay kelmaddaasi maanta jawaabteeda waxa weeyaan afar sannood buxudna cadaalad baanu eegnay cadaaladii waanu ka weynay waxaanu ogaanay ciddii shilku la wada gashay inaa inankii kale uu dibadda joogo inankiina isagoo xanuunsanaya oo macaal leh maanta loo diiday irbadda lagu soo midayo bismillahi raxmaan raxiim horta halkan maanta waxaanu isugu nimidnay inaanu ka hadallo arrin runtii dareen badan lagu abuurtay shucuurteedana bedeshay saacaddaana dhallinyarada degmada u jaalo dhan isku soo saartay arrintaasi waxa weeyey shil ka dhacay afar sano ka hor degmada gabiley oo shilkaasoo ahaa gaadhigii qaadkee ina gaafine iyo inaan darewola oo reewo jaalo ah oday mujaahidna dhalay allahu naxariistee oo afar sano ka hor dhacay waxay dhacday in cadaalad darro badan iyo halkay ka jirto madaxweynaha qaranka waxaanu leenahay cadaaladdii aanu kuu dooranay eed noogu faani jirtay ama aad noo sheegi jirtay ma waxay noqotay in sharcigii iyo maxkamadihii la iibsado ina gaafanay waxay maanta inankaayar ee xanuunsan iyo weliba beyshinka ah waxay diiday in damaanad lagu soo saaro dhakhtarka la soo daweeyo xaaladiisa caafimaad muu geysanin runtii shil shil baa dhacay laakiin dil caadiya muu geysanin shilalkana waxa weeyaan de qofka haduu xanuunsado in maxkamada in la geeyo dhakhtarada iyo meelaha caafimaadka lagu daweynayo laakiin waxay iminka u eg tahay inay ina gaafanay sharcigii iyo maxkamada dalka iibsatay madaxweynaha waxaan leenahay maaha cadaaladda dalku inaad bedesho guddoomiyaha maxkamada ugu sarreeya laakiin waxa weeye inaad bedesho ood eegto cadaaladdu waxa weeyaan waa seeska hoose ayay ka bilaabantaa yeelna mayni sikiriye raage ibraahim royal tv gabiley waa tahay daawadaal guud ahaan xilligan intaasi ayaan jecel lahay inaan ku soo gabagabeyno warkii oo si toos ugu daawanaysay tv-gana caalamiga ee royal warkana maanta waxaa idila socodsiinaya anigoo ah shaafici shaacali honesty tani intaanu dib ugu kulmi doono warka mid lamid ah aniga iyo khiyaarta kale ee warka igala qayb isku duuban waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh